munaasabad lagu maamuusayo maalinta caalamiga ee dhigbixinta adduunka isla markaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalka ee Muqdisho. Cali Axmed Sheekh wariyahayaga ayaa noo diyaariyay warbixinta. Xuska maalinta caalamiga ah ee dhigbixinta adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhaqaatiir, arday, bartay caafimaadka iyo xubno kale. Dr. Umar Cabdiraxmaan Cali iyo sidoo kale Dr. Maxamed Cabdinuur Dalmar oo ka mid ah dadka ka shaqeeya inay dadka ku baraarujiyaan inay dhiigga bixiyaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhiigga qofka uu shubo. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Waddankeena markii uu burburay dowladdii hore Maxamed Siyaad Bare waxaa kaalintaasi buuxiyey dhinaca waxbarashada, jaamacado, dhinaca caafimaadkana isbitaallo oo si gaar loo leeyahay mid private ah. Maantoo kale adduunka waxay u asteystay in laga hadlo waxyaalahaas oo kale. Waddankeena wuxuu lahaa jir Black Banking accessoryga maanta xamar gaaro inuu gaaro gobol kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Laakiin awooddii jirtay oo dhalinyaradan aan waxna maanta qofna ku siin, hay-adna ku siin, dowladna ku siin, waxay kafaalo qaadeen inay sameeyaan kafaalo qaadaan midda kaliya muddo ka jirto. Dr. Cumar Hani oo kamid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qofka marka uu dhiig shubo ay wax badan ka bedeli karto jirkiisa. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Dhiigga ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ku guuleysatay in dhiigga la keydiyo ilaa iyo muddadii loogu talagalay, sidoo kalena uu socdo qorsho dib u habeyn lagu sameynayo in la dayactiro bangiyadii ku shaqada lahaa arrimaha dhiigga. Kaliya wasaaraddu waxay samaysaa hadda ay taakulayn u samaysaa bangiyada dhiigga isbitaalada waaweyn ee hadda jiro, isbitaalka Madiino Banaadir, isbitaalka muxuu ahaa Kaydsanay, Dayniile, dhowr isbitaalo waxaa jiro ay bixiso muxuu ahaa wasaaraddu ay bixiso sablayada oo asaasiga blood bagska iyo testiyada ay bixisaa jirto. Waxaa kaloo jiro marka qalab oo dhowr sano ka hor la keenay isbitaal Madiino iyo Banaadir oo loogu talagalay. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyarada Soomaalida ay shaqo badan qabteen loona baahan yahay in garab lagu siiyo. Waxaan isleeyahay maanta marka la fiirsho waddankanaga duruufta uu soo maray, waxaan xusiistaa dee isbitaalada magaalada Muqdisho oo markii dee dagaaladii sokeeyay socdeen, markii maalin walba la dhimanayo un hadba dad kooxa la sii kaxaynaayo dhiig uu soo shubaa, qof miiska saaran oo tacbaan oo naftiisiiba khatar ku jirto inuu ruux baxa dhiig darti laga yaabo. Markaas kadib in dad kooxa suuqa laga soo kaxeeyo, baaritaan la sameeyo macaafimaad qabaa, markii la jakimay kadib haddana dhiig ha laga shubo. May dhiig isku dhiigay noqon waayeen kooxdan dareeri, haddana koox kale ha loo yeero, haddana baaritaan intii oo kale ha mareen, laga yaabo qofkiiba inay naftiisii ay u halakowdo u dhinta laga yaabo. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.